xuutiyiinta yaman ayaa sheegay inay qaadeen weerara diyaaradan duuliyo lahayn oo lala beegsaday laba markab oo kuwa xamuulka qaadaha omariya badda cas weerarkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee lagu carqaladeeyo ganacsiga badda iyadoona shirkadaha xamuulku ay doonayaan in ay ka fogaadaan marinka badda cas afayeenka xuutiyiinta ayaa isniintii sheegay in magacyada ah maraakiibta lagu kala magacaabo m c kalara iyo iswan atlantig oo laga leeyaa dalka norway wuxuuna sheegay in weeraradana ay fuliyeen kadib markii shaqaalahoodu ay ka jawaabi waayeen baaqyada kooxda mulkiilaha markabka iswan atlantig ayaa sheegay in markabku ay ku dhufteen shay aan la aqoonsana balse shaqaalahu aanay dhibaata soo gaadhin xuutiyiinta ay taageerto iraan ayaa weerar ku qaaday maraakiib badan toddobaadyadii lasoo dhaafay iyagoona sheegay inay bartilmaameedsanayaan maraakiibta ku sugan badda cas ee xidhiidhkala leh israa'iil iyagooona ka mudaharaad iyo weerarada militari ee ay ku hayaan qasa kooxda ayaa ay ka digtay in loo sharaacdo deegaanka israa'iil weeraradan ayaa walaaca ka muujinaya saameynta ay ku yeelan karaan marinka saliidda cuntada iyo badeecadaha kale ee marinkan mara waxayna saro u qaadeen qiimaha caymiska iyo dhoofinta badeecadaha ee badda cas xuutiyiinta oo maamulo inta badan yeman ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada ilaa ay israa'iil joojinayso weerarada ka dhanka ah biniaadantinimadaoxu waxa ay sabtidii sheegtay in tallaabooyinkani ay dhab ka yihiin in lagu yareeyo dhibaatooyinka ka taagan kasaa ee lagu bar tilmaamay taniyo dadka shacabkaa khatartu waxa wa ay haliis gelinaysaa dhaqaalaha aduunka dhowr shirkadood oo ka mid a maraakiibta ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen dhammaanba safaradii ay ku marayeen baddacas sababo la xidhiida weerarada qiyaastii afartan boqolkiiba ganacsiga caalamka waxa uu maraamarinka u dhexeeya yeman iyo waqooyi bari afrika waa marin muhiim ah oo fududeeya isku socodka ganacsiga dunida khatarta sii kordhaysa ayaa sababi karta in kharashka caymiska maraakiibta uu kordho tobanaan kun o maalintii oo uu saro u qaado qiimaha saliidda shirkado waaweyn ayaa iyaguo hakiiyey dhammaan isku socodkii maraakiibtooda ay ku marayaen baddacas taasi oo ay ku sababaynayaan in amni darro ay kasoo korodhay marinka baddacas maraykanka ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in wadahadal kula jiro waddamo kale si loo sameeyo koox howleed si ay u ilaaliyaan wadada ama marinkan muhiimka ah ee ganacsiga aduunkaumaro ee baddacast mhaaa soo dhowaada la jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo